saraakiilka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa gaaray magaalada Kaalkacyo xarunta gobolka Mudug ee maamulka Galmudug halkaas oo lagu wado in ay ka dhacdo doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya garoonka diyaaradaha ee magaalada Kaalkacyo ayaa waxaa lagu soo dhaweeyay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug kan magaalada Kaalkacyo iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa booliska ee Galmudug taliye ku xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Cusmaan Cabdullaahi Maxamed ayaa sheegay sababta ay u tageen magaalada Kaalkacyo ay tahay kormeer amni ee ka noqdaan doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya waxaana uu sheegay in maamulada kale ee dalka sidaasi u kormeeri doonaan aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta maaragtay aanan soo gaarno idinkuna aanan soo dhaweysaan waan kaga mahadcelinahay aniga iyo saraakiisha ila socotay waxaan u nimid meeshaan usoo gaarnay maantay inaan maadaama waddanka ay doorasho ka socoto waxaan u nimid amniga doorashooyinka inaan wax ka xoojino haddii ilaahaydna oo aan ogaano oo aan ciidamada aan insha allahu aan dardar gelinno ciidanka boliiska iyo dhammaan ciidanka ka shaqeynaya amniga hay-adaha amniga ka shaqeynaya maadaama aan soo dhammaynay doorashadii magaalada xamar waxaana tegi doonaa sidoo kale haddii ilaahaydno maamul goboleedyada ay doorashada ka socdaan ayagana kormeerkaasa ku tegi doonaa aad iyo aad baad u mahadsantihiin marka saalax cabdisalaam maxamed saalax caalab warbaahinta city magaalada jowhar waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeena youtube adigoo oo bartilmaameedsanaya city somali t v and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya